duucana wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay halkani wadooya dheer miidiya waa maalinnimo talaada taariikhduna waa 20-ka bisha 4-da 2022 qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna duhurnimona waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyay dagaalada xooggan ee u dhexeeya qoomiyadaha oromada iyo axmarada ee dalka Itoobiya magaalo dhan oo la sheegay in ay burburtay qaarna uu gubtay isla goobta dagaaladu ay ka dhacayaan iyo faahfaahin dheeraada oo ku saabsan barnaamijyo aad u xoogan oo maanta gilgilay gabi ahaanba dhulka ay degantahay dadka ka soo jeeda qoomiyadda axmarada dowladaha masar iyo kenya oo iyaguna is-xulufaysi samaystay iyo heshiisyo ay kala saxiixdeen faahfaahin dheeraada oo ku saabsan dhinaca soomaaliyana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada dayniile oo qarax lagu laayay iyo warar dheeraada oo ku saabsan ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble oo odayaal ka soo jeeda beesha habargidir uu sheegay qaabka ay u wajahayaan arrinta saadiq joorna iyo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo soo saaray qoraal cusub oo rajo tiraya dhexdhexaadintii uu ka codsaday midowda afrika qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka duhurnimo ee jaanalka dooya dheer miidiya ee daawasho wanaagsan isku soo noqod wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan aan ku bilownay maalintii lixaad waxaa halkiisii kasii soconaya dagaalo aad u xooggan oo u dhexeeya qoomiyadaha axmarada iyo oromada ee dalka Itoobiya oo 6 maalin oo dhammaystiran dagaalo lagu hoobtay oo magaalooyin lagu gubay lagu kala qabsaday dad aad u badan ay ku dhintay kuwa kalena ay ku dhaawacmeen ay dhexmarayeen dagaaladani oo ahaa kuwii ugu cuslaa ee dhexmara qoomiyada ka wada tirsan dalka Itoobiya ayaa waxa ay gaadheen meeshii ugu sarreysay waxaana war adag ka soo saartay ciidamada u diray dowladda Itoobiya iyada oo wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ay sheegtay inay kumanaan ciidamo ah ay ku daabushay magaalooyinka iyo deegaanada ay dagaaladu ka soconayaan isla markaasina ku soo rogtay sharci cusub oo lagu xakameynayo dadka dagaalamaya iyo hubka dadku ay wataan balse arrimahaasi oo dhan ayaa waxaa la sheegay in aysan waxba ka dabcinin xaaladu halka ay marayso dagaaladuna ay halkoodii kasii soconayaan ciidamada dowladda ayaa u muuqda in waxba ay ka qaban waayeen in ay kala dhexgalaan dadka shacabka ee isku hoobtay niyada oo dagaalada ay ku jiraan ciidamada dowladeed iyo waliba jabhada ka dhadhaqaaqda gobolka oromada dagaaladani oo lagu soo warramayo in dadkii ugu badnaa abid oo shacaba ay ku dhinteen dalka Itoobiya iyada oo ay dagaalamayaan qoomiyado ayaa halkoodii kasii soconaya waxaana la kala qabsaday magaalooyin sidoo kale waxaa la gubay magaalooyin ka mid ah deegaanada dirirtu ay ka socoto warbaahinta madaxa bannaan ee Itoobiya ayaa hadda tabinaysa in dagaalada maalmahani ka socday waqooyiga Shawa ay sababeen in guud ahaanba ay burburto magaalada Ataye waxa aynu xoguhu tibaaxayaan in xiisadani ay ku fiday magaalooyinka kale ee lagu kala magacaabo Karaqora, Majeta, Makaya, Shawaro, Beta iyo magaalooyinka kale ee xuduudka la leh bulshada deegaanadaasi ku noolna waxaa la sheegayaa in ay ka soo qaxeen intii ugu tabarta yareyn magaalooyinka oo qaar la gubay qaarna sidoo kale ay burbureen deegaanka axmarada waxaa maanta ka curtay dibadbaxyadii ugu ballaadhnaa abida iyada oo bannaanbaxyo aad u xoog oo looga soo horjeedo dagaaladaasi ay ka soconayaan gobolka axmarada barnaamijyadani oo qaran ku noqday magaalooyinka waaweyn ayaa waxa ay xidheen gabi ahaanba isku socodka iyada oo axmaradu ay soo qaadatay calankii hore ee dhargiga isla markaasina ku dhawaaqaya abiyaha dhaco iyo abiyaha argagixiso ayay dhex soconayaan magaalooyinka waxa ayna samaynayaan rabshado iyaga oo ceyrsanaya dadka ay suurtagal tahay inay ka soo jeedaan qoomiyadaha kale ee dalka Itoobiya ee ku nool gobolka axmarada gabi ahaanba hal shaqsi gudaha kuma hadhin oo dadka ka soo jeeda deegaanka axmarada ayaa maanta bannaanbixii ugu ballaadhnaa abid ku dhigaya gobolkaasi iyaga oo ku eedeynaya abiye axmed inuu ku lug leeyahay dagaaladaasi oo qoomiyadiisa oromada uu la safan yahay halka oromaduna abiye axmed ay ku eedeynayso inuu yahay nin axmara oo axmarada la safan xisbiga ugu awoodda badan axmarada ee lagu magacaabo abin ayaa waxa ay sheegeen in oromadu ay argagixis sayeen isla markaasina abiye axmedna uu argagixisadooda wax ka ogyahay sida ay ku eedeeyeen warbaahinta dowladda Itoobiya ee lagu magacaabo EBC iyo midda deegaanka axmarada
ayaa hadda waxa ay tabinayaan bannaanbaxyada ahmaarada ee ka qabsoomay magaalooyinka waaweyn ee Goondar, Bahrandhaahr iyo kuwa kale oo dhammaantood ka tirsan gobolka ahmaarada. Dhanka kalena, waddamada Masar iyo Kenya ayaa heshiis cusub kala saxiixday, kaasi oo loogu jibaturanayo waddamada iyaguna heshiisyada gaarka ah gaadhay ee Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Saamax Xasan, ayaa maalinnimadii shalayta waxa uu gaadhay magaalada caasimadda u ah dalka Kenya ee Nairobi, isaga oo qasriga madaxtooyada Kenya kula kulmay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Saamax Xasan, ayaa fariin u waday madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Fariinta oo ka timid madaxweynaha dalka Masar Cabdul Fatax Al Sisi ayaa waxa ay ahayd in labada dal ay yeeshaan iskaashi ganacsi, mid amni, iyo in ay labada waddan si isku mid ah. Dalka Masar oo xiisadda biyo xidhanka webiga Niilka ay kala dhexayso Itoobiya ayaa u muuqda mid ku guuleystay inay saaxiib dhow ula noqdo dalalka Bariga Afrika, iyada oo hal iyo eber dirtay dhinaca dalka Itoobiya kana fara maroojisay dalal badan oo ay ka mid yihiin waddamada Kenya iyo Uganda, oo intaba Itoobiya haddii daris ahaan la yidhaahdo ay uga dhowdahay. Dhinaca kale, waddamada Suudaan iyo Masar ayaa iyaguna isku dhinac u safanaa, waxaana la sheegay in waddamadaasi ay ku jiraan ololo ay doonayaan in Bariga Afrika iyo guud ahaanba Afrika ay taageeradooda kula wareegaan. Dhanka kalena, Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dayniile ayaa waxaa lagu soo warramayaa in qarax ay ku dhinteen. Qaar haddana soo gaadhaya ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa uu ahaa mid xooggan oo lala bartilmaameedsaday guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee maamulka degmada Dayniile, Cabdi Maxamed Maxamuud, kaasi oo uu dhaawac ka soo gaadhay qaraxaasi kadib u geeriyooday. Sidoo kalena waxaa goobta gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo howlgallo ballaaran ka sameeyay halkaasi, iyada oo la sheegay in dadkii dhibaatada geystay ay goobta iskaga carareen. Xaaladda goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa aad u kacsa, waxaana muddo kooban hakad galay dhaqdhaqaaqa waddada gasha xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho ee degmada Dayniile. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada Dayniile oo ku aadan dhacdadaasi. Qaraxani ayaa qayb waxa uu ka noqonayaa falalidii ku ah amniga, kuwaasi oo isugu jira qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo qaarkood ay sheegato kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa la sheegay in odayaasha Habargidir uu u sheegay qaabka ugu roon ee ay u wajahayaan arrinta Saadiq Doon. Kulan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu xalay toon la yeeshay odayaasha beesha Habargidir ee taageersan dowladda ayaa waxa uu u caddeeyey in dowladda waqtigeedu u dhammaaday aysan duulaan iyo weerar midna ku noqon doonin taliyihii hore ee ciidamada booliska gobolka Banaadir, Jeneraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq Doon, oo xilka iyo darajadii ciidannimaba laga xayuubiyey toddobaadkii hore oo uu ka xayuubiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Suldaanka beesha Habargidir, Suldaan Mahdi Cabdirisaaq Maxamuud, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho xalayto, ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu dammaanad qaaday in dowladda xilligeeda u dhammaaday aysan duulaan ku ahayn deegaanka Shirkoole oo Fariisin uu ka dhigtay Saadiq Doon. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu noo dammaanad qaaday in dowladda aysan duulaan ku ahayn Shirkoole, Saadiqna aysan duulaan ku ahayn arrinkaasina ay jecel yihiin qaab wada hadala iyo isfaham in lagu dhameeyo, ayuu yidhi Suldaan Mahdi Cabdirisaaq Maxamuud oo ka warbixinaya wixii ay isla qaateen ra-iisul wasaare Rooble iyo waxgaradka beesha Habargidir oo xalayta kulmay. Suldaan Mahdi Cabdirisaaq ayaa meesha ka saaray walwalka iyo cadaadiska maalmahani ka jirtay magaalada Muqdisho, isaga oona sheegaya inay juhdi badan ay ku bixiyaan sidii loo baajin lahaa dhibaato soo gaadha shacabka deegaanka Shirkoole degan, isla markaasi aysan aqbali doonin in la dhibaateeyo dadkaasi oo ay mas-uuliyaddeeda qaadayso cid kasta oo dhibaatadaasi geysata. Waxa uuna intaasi ku sii daray suldaanku in ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ku matalaan siyaasadda beelaha haweeye ay yihiin cid walba oo dhaqanku ugu horeeyo. Sidoo kale waxa uu Suldaan Mahdi u tilmaamay in xil dhibaanada haweeye ee habeenadani ku baaqayay difaaca Saadiq Doon in ay la kulmi doonaan iyagana isla markaasina ay kala hadli doonaan arrinta ugu muhiimsan iyo sida loo wajahayo xaaladahaasi.
dhanka kalena madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa soo saaray qoraal cusub oo ku saabsan safarkiisa uu ku tegay dalka congo kaasi oo u muuqda in uu rajo tirayo wadahadalladii uu ka dalbaday midowda afrika ee ku aadanaa mucaaradka iyo dowladda saacada uu kadib markii uu madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ee dalka congo aana guddoomiyaha midowda afrika ka codsaday in uu dhexdhexaadiyo saamilayda siyaasadda dalka ayaa madaxweyne farmaajo waxa uu soo saaray qoraallo durba rajo tiraya wadahadalladaasi uu ku baaqay qoraalladii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya iyo madaxtooyada dalka congo ayaa labaduba waxaa lagu sheegay in farmaajo uu doonayo in madaxweynaha dalkaasi uu saamilayda soomaalida u qabto wadahadallo lagu gaaro heshiis doorasho oo aan la shaacin waxa uu yahay hase yeeshee saacada uu kadib ayuu madaxweyne farmaajo soo saaray qoraal uu ku sheegay in uu doonayo in uu galo wadahadal ku saabsan qabashada doorasho qof iyo cod ah waxaan soo dhoweynayaa midowda afrika in uu kaalin hogaamineed uu ka qaato fududaynta hannaan doorasho oo muwaadin kasta uu doorasho qof iyo cod ah oo dhexdhexaada uu ku doorto wakiilka ay doonayaan inuu hogaamiyo dhammaan saamilayda siyaasadda ayaa ka qayb qaadan doona wadahadallada mustaqbalka dimuqraadiyadeenna ayuu ku yidhi qoraalka cusub ee madaxweyne farmaajo uu soo saaray qoraalkani madaxweyne farmaajo ayaa waxaa ka muuqata inuu weli uu ku dhagan yahay doorasho qof iyo cod ah oo horey la isugu raacay in aysan suurtagal ahayn in xilligani ay ka dhacdo soomaaliya maamul goboleedyada qaar iyo mucaaradka ayaa horey u sheegay in ku adkaysiga qabashada doorasho qof iyo coda ay tahay xeelad u farmaajo waqtiga ku luminayo sababta oo ah afar sano oo uu madaxweyne ahaa xitaa hal maalin kama uusan shaqaynin arrinta la xidhiidha doorashooyinka dalka qabashada doorasho qof iyo cod ah ayaa sidoo kale ahayd qeylkii uu maxamed mursal u adeegsaday labadii sano ee sharci darrada ahayd uu muddo xileedka ugu kordhiyey madaxweyne farmaajo iyo hay-adaha dowladda sida ay sheegayaan mucaarad isla markaasina ah iyaduna mid waqtiga lagu luminayo balse aysan ahayn mid lagu heshiiyey ama socon karta sida ay qabaan madax iyo mas-uuliyiin ka soo horjeeda dowladda dhanka kalena wadamada masar iyo kenya ayaa heshiis cusub kala saxiixday kaasi oo loogu jiba tuuranayo wadamada iyaguna heshiisyada gaarkaha gaadhay ee etoobiya soomaaliya iyo eritreya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka masar saame xasan ayaa maalinnimadii shalayta waxa uu gaadhay magaalada caasimada u ah dalka kenya ee nairobi isaga oo qasriga madaxtooyada kenya kula kulmay madaxweynaha dalka kenya uhuru kenyatta wasiirka arrimaha dibadda ee dalka masar saame xasan fariin u waday madaxweynaha dalka kenya uhuru kenyatta fariinta oo ka timid madaxweynaha dalka masar cabdul fataax al sisi ayaa waxa ay ahayd in labada dal ay yeeshaan iskaashi ganacsi mid amni iyo in ay labada waddan si isku mid ah dalka masar oo xiisadda biyo xidhanka webiga niilka ay kala dhexayso etoobiya ayaa u muuqda mid ku guulaystay inay saaxiib dhow ula noqdo dalalka bariga afrika iyada oo hal iyo eber dirtay dhinaca dalka etoobiya kana faran maroojisay dalal badan oo ay ka mid yihiin wadamada kenya iyo uganda oo intaba etoobiya haddii daris ahaan la yidhaahdo ay uga dhowdahay dhinaca kale wadamada suudaan iyo masar ayaa iyaguna isku dhinac u safana waxaana la sheegay in wadamadaasi ay ku jiraan ololo ay doonayaan in bariga afrika iyo guud ahaanba afrika ay taageeradooda kula wareegaan